dalku meel waliba xusuus buu leeyahay xusuusta waxay haddee beelmaayo dhalay degmadanu waxa ka mid ah waxa ilaahay furihii uu siiyey dalka aynu ku soo gallay baa ilaahay furihiisii siiyey degmada tuulo ka mid ah oo la yidhaaho daba khayr ayaa ciidamadii SNM oo dhan iskugu yimaadeen daba khayr weeye daba khayr halkan waxa weeyaan halkuu ka khudbadeeyey cabdiraxmaan maxamuud cali oo cabdiraxmaan toolku magac dheeraa madaxweynihii dalka qabtay waa halkuu ciidamada ku kala diray allahu akbar allahu akbar allahu akbar ciidamadii SNM oo dhan madaxdii saraakiishii oo dhami halkan way ka wada khudbadaysa wixii dhintay magayaale waxay noodina way ogyihiin halkii ay kaga haadeen dagaalkii dalka lagu qabtay furiha siday nasiibka ugu yeelatay degmada Sabawanaag amase tuulaan la yidhaaho daba khayr ilaahay baa miftaaxa siiyey ka dalka lagu qabtayna kaa weeye waanu idiin sheegaynaa ilaahay baa mahad leh maxamed axmed maxamuud siiraayana wuu og yahay halkii kaartada lagu sameeyey dalka laga qabtay inay tahay daba khayr degmada Sabawanaag madaxweynaheedna axmed maxamuud siiraaya wuu og yahay allahumma salli calaa maxamed madaxda SNM saraakiisha SNM oo dhamina way og yihiin waxay mudan tahay oo way og yihiin waxaan u sheegayaa dumarka dalkeena maanta anigu waxaan ka mid ahay dadka xildhibaanada ah ee goobta ka soo qayb galay Hargeysa golaha deegaanka Hargeysana ka yimid maanta Hargeysa xaflado waaweyn baa ka jiray oo baabuuro iyo baambooy iyo ciyaaro fara badan waxaan kayntan u soo doontay qiimaha ay leedahay magaaladan Dababahal iyo deegaanka Sabawanaag goobtan oo sidii la sheegay waa goobtii dalka laga xoreeyay lagaga ambabaxay ee berbera lagu qabtay kadibna caga wax ka dayeen Burca iyo Hargeysa wixii joogay markii ugu horeysa qiimo dheeraad ayaa leedihiin oo aamudantihiin waxaan idinka codsanayaa inaydan intaa ku gamin ama aydan intaa ku joogin iskuullada waxbarashada iyo dadaalka kale ee Soomaaliland ka qayb gashaan oo mar walba heegan u ahaataan sida markii hore wadmoodka uga ahaydeen waa salaamantiin ilaaha noolaato Soomaaliland ha noolaato waxa maanta aniga farxadii ah anigoo ahaa ardaydii ka baxday iskuullada Faarax Umar waqtigii ay faqash joogtay ardaydii lagu xidhay aan ka mid ahaa waddankan aan ka maqnaa 22 sanadood waxa maanta farxadii ah aniga xafladii ugu horeysay Soomaaliland inay tahay tan aan ka qayb galay maanta waxa farxadii ah meeshii waddanka laga qabtay in aan haddii rabbi xugmaayo aan maanta ku ciiday ayaa farxadii ah kulli hadalka badin maayo نقرب جوجا معي. هنا أنت وحنا حسبي وضري أفيانك ودك جرمني وحن شعلان لها وحن دي شيء يا ولديان نبضوا قالي نبضوا تهلك كتشوبنو نبضوا تهلك نسكبني من Somaliland ده يلقوا مهلين Somaliland ده يلقوا مهلين ده ديك بالو تادي يمال وحن كل اللي كنت دارميها إنا جماعة إسقاطات إنا جماعة إسقاطات ما كنت دارميها waxaan halka ka salaamay ummadda reer Soomaaliland oo dhan madaxweynaha meelka soo ay joogaan iyo madaxweynaha ayaa halka ka salaamaya waxaan jeclaan lahaa in dawladda maanta joogta aniga macaarid baan ahay dawladda maanta joogta inay garab gashaan inay waxay ku qaldan tahay sheegtaan inay waxay ku saxsan tahay haddii rib xugmaayo cadaysan ma jeclaan lahaa runtii aad baan idinku mahadnaqayaa aad baan haddii rib xugmaayo reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ugu mahadnaqayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
وكلي واحد موداين مرتدى اللي بكرة في عيني هاي هغساها تيبل واحد من نول بعسانتي على كانتي واحد على هذا ناقص كي جاينا سديد يسوى كبيك يغير قاتل الحمد لله تعبك يديده هويوي هو جينا لا قضي هذه مدينة قاديو صوماليا ذي هوري صوماليا ذي هوري كميتيه الليلي gumaystii u leelay markii hanadadaydii yidhaahdeen hubsiimada hal dhan baa la siistaa ka hadleen waxgaradkii ee la yidhi hilbaa maqan ha u markii lagula yidhi bilihii horaameed hagaag lagugu sacabtumay hanti qaybsi markuu jiro qaranka la horraysiin waqooyiga la haybso hanti qaybsi markuu jiro qaranka la horraysiin waqooyiga la haybsooc markii hantiilahaygii muqdisho ilaaci lagu yidhi hantidiiyo madaradaha meeshaan la igu yidhi markii hanadadaydii qaarba habeenna lala baxay maalintaan hambaabaray calankayga haybsaday sidan hore ugu geeyiyo hool layguma siinine dugaag baa ka haago haad baa cunay raggaygii hablaha aroosa dartaa hangaf loo xidhay hilibkii raggaygu ku raaqda ka durguray waxaan ku haftay dhiiggii hablahoo aroosa dartaa hangaf loo xidhay hooyooyin baa u gablamay calankayga inaan helo hakan ha ogmin ha iga oogin calan yahow harkaagaan ku noolaye hakan ha ogmin hanad ciidankaygow heega nabadda u ahow hakan ha hugmin hormuud aqoon-yahankaygow hagahaygii baa taye hakan ha hugmin haldoor shacabkaygow ha iga hoogi nabidka somalilan habeen dhalad ee baa u hiilinayo hambadii barbaarto waa kuwaa hilaacaye itiraafka waan heli aynu haybinayne hamigeennu wuxuu yahay aynu horumar gaadhne ولا صاري سنة ساحلي وتقدر وسامي هذا السلكي مرود شيح عالنك سمة عربا ساك الله وهيا حدوث على وغيري عيدا بانايا حدوث على وغيري عيدا بانايا caruurtiyo maatida codka waan ka dhici war ciidankayga ku filaan oo culays ma jiro waxaan jecelahay inaan halka ka raaciyo tix aan u bixiyey ku quus qaado indhihii irmaanaaday oo inta caadaystay aqalada raggii lagu jabsaday ubadku hoos jiifo raggii ayar loo soo daldalay amarku taaglaynta abtisiima waaxada raggii aanan lagu laayay in shacabkaygii aan loo arxamin ee ku afqeeyey inayna salam abaalka ilaahay daarad ku soo dhaafo oona ayaroo dhalatay in hayada asiibo laabtaadiyo ilanina waaba tii la eedaay ninka raaran jiray geela dhacay garanayaa mooye gamaan fool ku geeyada shiraban garanayaa mooye ilamaa garduuriya barbaratan iyo gowlaale ninka goray ku foofsaday horweyn gunuun cureemaya garawshiya ruucludu tomaa garanayaa mooye waxaan galo waxaan gudo ninkaan guri la degay garanaya mooye garbarbaaba layskugu dhintiyo gaasiriya faaniya guutooyinkaygii balangeliya duulaanka farda aan ku goob yaali jiray galabta aan fuulo gartaan xidho guddoonkaan ridiya talada aan go'yo dabaday ninkaasow fura gibinba weeyaanee geesigoo fuli toocsadu gabay ka joogaaye dhidarkuna halkii aarka guday dib uga guurowye ma gudboona gugoo kuu curtiyo gudhana jiiraale ma gudboona gargoor hawre iyo goconda mandhoowe ma gudboona gargoor hawre iyo
go'da ma dhawe ma gudboona midaan garanayo iyada ma gudboona midaan garanayo tanina go'do we ma gudboona niman guursan iyo guuta kii dhalay ma gudboona niman guursan iyo guuta kii dhalay ma gudboona guul oo man iyo wadax la geeraare adduunyadan la kala goostay ee dow gobol baduu raacay golis iyo haddaan geedi furay taniya gaaroodii bagafba dantaydaan gartiyo calankay gaari bagafba dantaydaan gartiyo calankay gaari bagafba gobaadoo dhashoon gorofu haaneeday guul ku seegtay galladkaa luntiyo libin gacmaa dhaaftay haddaad garato gaariyo mar kale digu gadaankeeda bagafba gobaadoo dhashoon gorofu haaneeday giddigeed adduunyadu hadday aniga ii gohday geedkaan istaagaba haddii laygu gacan siiyey bagafba haddaan golaha dhehe gole kuu sobiiro bagafba haddaan golaha dhehe gole ku soo biiro nimaan geel ka dhacay niman gadaafeeyey garan maaya aadmiga cidaan gool mar horsadayee laba guri gu yara hoortay degay gubad la waageeray isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay kala guurka geediga dambiyo guunya kala sooca bagafba haddaan gaaru baxay gulla mahadii yara hortay degay gubad la waageeray isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay kala guurka geediga dambiyo guunya kala sooca bagafba hadduu gaaru baxo kii wax gaaran waayay bagafba gabaada dhashoon gorofu haaneeday bagafba hadday geed harweyn gogoshu ii taallo bagafba haddaan nabad ku gamay guula mahadii gudoomiyaha tuulada daba bahal oo maanta daba khayr tuuladiisa u bixiyay Axmed Ismaaciil Gilin dadweynaha reer daba bahal ama daba khayr ee maanta soo qayb galay Suldaan Yuusuf dhammaan ka soo qayb galayaasha xafladda aad iyo aad xildhibaanada golaha deegaanka inoo soo baxay ee maanta muujiyay inay dadkii codka siiyay iyaguna ku soo celiyaan wax ee xafladda nagala soo qayb galay aad iyo aad u mahadsan kadib laydin sheego hadal badan ma hadhin taariikh waxay lahayd tuuladani iyo deegaanka waa laga warramay waxaan anigu idinku xoojinayaa in hadalkaa la yidhi adduunyadu waa taariikh waxa dunida wax la isugu qabtaa ama wax lagu kala qaataa waa taariikh maalintii caynka ahayd waxa waan igii sameeyey maalintii sida ahayd waa tii sida ahayd maanta maxaa yaala hay abaalkaad meel gashato waxaad u gashanaysaa bismillaahi raxmaani raxiim xildhibaanada culimada ururada wadaniga haweenka sharafta badan shacbigan qiimaha badan leh ee isugu yimi munaasabadan qaaliga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta ka bacdi saddex qodob oo kooban baan iya ka odhanayaa maanta munaasabad qaaliya ayaynu joognaa saddexdaa qodob mid waxa weeye deegaankeenu maanta saba wanaag amba deegaanka daba bahal amba daba khayr siduu u bixiyo odayga magaaladu ee maanta sharafta leh ee sida qiimaha badan u soo abaabulay ee qarannimadoodii iyo waddaninimadoodii iyo dadnimadoodii muujiyey magaalada haddaan ka warramo taariikhdeeda somalilan saddex guud ahaan qaranka somalilan wuxuu ku faanaa oo meel waliba ku faantaa munaasabadda ay ku leedahay ayay qaranka somalilan soo horrigtaa ee qodobka koowaad ee gobolka burco caasimadda labaad waxaa lagaga dhawaaqay maalintii goonisitooga somalilan ay goosta iyaa lagaga dhawaaqay somalilan taariikhda ku leedahay qiimaha badanna waa taa ayagoo taariikho badan oo kaleba ku leh haddana munaasib ahaan taasa ayaa daalada ku leedahay munaasibka kale ee ay dalka qaranka somalilan waxay ku leedahay gobolka maanta haddaana boorame waa meeshii lagaga dhawaaqay ama waa meeshii beelaha somalilan ay ku heshiiyeen ee dowladnimadii
qarannimadii halkii laga soo abuuray ee amba laga sameeyey wey baligubale waa ogtiin ee sanamay xilka ku wareejisay ee lagaga baxay ee licigaan lagu wareejiyay taariikhda lahayd wey meesha la yidhaaho gabeel haddana gobolka hawd waa xaruntii esanam xaruntii esanam ayay ahayd ee cabdiraxmaan axmed cali lagu doortay ee dalka hoggaankiisa iyo nidaamkiisa lagu qabtay horta inay fahamtaan baa qiimaha adduunka meel waliba munaasibkay leedahay ayay ummadda Soomaaliya soo hordhigaysa haddaba sabab wanaag maxay leedahay sabab wanaag waxay leedahay kayntaaynu maanta joognaa waa kayntii esanam isugu timi waa kayntii qorshaha dagaalka lagu sameeyey waa kayntii maanta dalka Soomaaliland lagu qabtay wey maanta haddii aan odhanayo Burco deenta cadaadley hargeysa dhammaan balaynka lagu galay ee Soomaaliland lagu galay waa halkii laga sameeyey wey waan ku raacsanahay odayga magaalada in taariikhdeeda qiimaha leh ee dadkaas leh in loo xuso oo munaasibka ay leedahay ay hesho waa ku raacsanahay waxay leedahay halkan maanta waxay u baahan tahay agoomihii iyo mujaahidiintii dhintay agoomahoodii maxay maanta u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in iskuul weyn oo boodhina oo 8 tuulada ku wareegsan ay dhigtaan in laga sameeyo waxaa ku habboon in halkeedii taaladeedii iyo karaamadeedii iyo ceelashii biyaa la sameeyo waxaa ku habboon in taaladii la xuso waxaa ku habboon in dhakhtar loo sameeyo waxaa ku habboon dhakhtar xoolaad loo sameeyo waxaa ku habboon in rug boolis loo sameeyo waxaa ku habboon in mid caafimaad oo dadkaa loo sameeyo waxaana qabaa inay munaasib ku tahay haddii meel wax loo qabanayo in laga horraysiiyo kow laga dhigo sabab wanaag iyadoo ah degmadan amba tuuladan daba bahal amba daba khayr intaa marka ka gudbo waxaan ku soo ururaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta wuxuu qabtay oo qarankan u qabtay waa loogi waxaan idin sheegayaa deegaankan haddaatiin ilagu mucaaradka ma jeclin waa ogtiina mucaarid waa laynaga mucaarid jeceli waxaan idin farayaa amba aan idin sheegayaa ilaa inta weliga helaysaan mucaarid noqon maysaan anaa weliga sugaysaan may maqlaysaan sababtuu tahay waxaynu dowladda maanta ku garab gelaynaa himilada iyo karaamada waddanka ama qarannimada Soomaaliland madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo ka keenay safaradii u baxay hawlo qaran buu soo qabtay ma habeenkii dhaweetay aynu madaxweynaha la kulannay ee odayaasha odayga magaalada waa nala joogay waanu u sheegnay taariikhda ay leedahay daba bahal muna guddi baynu u saaraynaa buu yidhi maalin gaarana cid baan u diray waa bookhanaynaa salaam iyo garannimo naga gaarsiiya buu yidhi qarankii waxa iyo shacbiga deegaankan deganba waxaan idin leeyahay oon halkan idinka caddaynayaa inaynu nabadgelyada iyo qarannimadeena inaynu ilaashano hawl weyn oo sharaf labaa waddan ka dhacday dowladdana heel iyo hoob waynu isla garab taagaynaa wixii ay ku qaldantay sideeda ayaa loo saxayaa wax dhibaatooyin ma jiraan waddanku waa nabadgelyo xalfad qaranka Soomaaliland iyo ciidamada iyo ummadda Soomaaliland si fiican bay u shaqaynayaan aad iyo aad bay meel wanaagsan bay xiloo marayaan waxa weeyaan inaguna gacmaha aynu isqabsanaynaa nabadgelyada ilaalinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi